xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladaha ka soo kordhay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana warbaahinta goor dhaweyta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, Maxamed Muuse Diriye, isagoo fariin u diray shacabka reer Soomaaliland oo ugu baaqay in la ilaaliyo dadka ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya. Walaalahay, waa dal aynu jeernahay, waa dal xad dheer inaga dhexeeyo, waa dad cilaaqaad iyo walaaltinimo inaga dhexeeyo. Kolley xadkayaga waan muxuu ahaa digtoonahay, xadka waxaan farayaa dhammaanba degmooyinka ku teedsan in la ilaaliyo xuduudda oo la sugo, in la ilaaliyo dadka reer Itoobiya ku nool xadka iyo dalka gudihiisa wixii jooga in la ilaaliyo oo la dhowro. Waxaan farayaa dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka inay ilaaliyaan xadka, wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya inay aad u ilaaliyaan baan farayaa. Runtii inaynu labada dal ay is ilaaliyaan nabadgelyadu way isku xidhan tahay. Haddii taasi wax noqoto, tanna waxbay noqonaysaa. Haddii tani wax noqotona, taasi waxbay noqonaysaa. Nabadgelyadeenna isku xidhan waa dalka aynu wadaagno waxa badan, dhaqaale iyo nabadgelyaba aynu wadaagno. Waxaanu leenahay anagu diyaar baanu nahay inaanu nabadgelyada geestooda ilaalino, iyana geestooda inay ilaaliyaan waajib baan ka saaran. Maxamed Muuse Diriye mar aan wax ka weydiiyey inay jiraan xubno kale iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dowlad deegaanka oo Soomaaliland u soo tallaabay wuxuu igu jawaabay: waxaanu ognahay oo aanu hayno magacyadooda ma jiraan, waa sadeen la ogaan doono haddii ay soo galeen, lakiin ilaa hadda ma ogin. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.